munaasabadan waa hay'ad mid si heer sare loo soo agaasimay kana qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa hay'ad mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin wasiirro xildhibaan hay'adaha wada shaqeyn tala leh wasaaradda waxbarashada shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada iyo mudan iyo marti sharaf kale waxa halkaasii ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Abukar Maxamed kaasoo ka sheekeeyay waxyaabaha uu qabsomay muddadii uu xilka hayay waxyaalaha runtii wasaaradda gudaha uu qabsomay hadaan qodobada ugu waaweyn sheego runtii ay muhiim tahay markaan is la ogaano agaasimada gudaha ogaato waxa weyn kulliyadda tababarka macallimiinta qaranka oo dhismeedii markaa qafiiskii hore markaa uu dhameystirmay isla markaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xadhigga ka jiray isla markaana difaacadii koowaad markii uu horeeyay markaa ay kulliyadda dawladdu leedahay oo qaran ay ka qalin jibiyaan ayaa markaa idina waxqabadka ugu waaweyn ee wasaaradda ka mid ah waxyaalaha kale ee culayska saarnay runtii ee guusha ku dhamaaday waxaa ka mid ah mushaharka macallimiinta mushaharka macallimiintu markasta runtii aad buu yar yahay laakiin macallimiinta in mushaharkooda la kordhiyo dadaal fara badan baan wasaaraddan gelinay xukuumaduna gelisay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilandna oo markasta waxbarashada isagu jecelna anagu mahadnaqaynaa markaa inuu kordhiyey mushaharkii macallimiinta laba jeer markii uu dambeysayna markaa macallimiinta gareerka bida ah aan ugu talagalnay markaa in loo kordhiyo loona kordhiyey waxaa jira shaqaale fara badan oo biya oo wasaaradda xarunteeda ka shaqeeya ama gobollada jooga oo go-aanka aanu qaadanayna in macallimiintu baa loo kordhinayaa mushaharka dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland waxaan ballan qaadayaa taa ugama afeefanayo in aan shaqaalaha baahidooda aanan daryeeli doonin haddii ilaahay ka dhigo wax kasta oo igu xidhan oo aan israahdo nolosha shaqaalaha kor baad u qaadi kartaa taasu haddii ilaahay ka dhigo waa iga ballan markay shaqaalaha noqoto waxa kaloo iga ballana waxa aynu nahay kolley reer aynu ka kala nimo qabiilaynu nahay marka la eego qabiiladu noocyo badan baa loo fasiraa waxa aan anigu aanu isku qabiil nahay waxaanu isku reer nahay waxaanu dadka isugu dhow nahay qofbu qofku iga shaqada wanaagsan yahay ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland agaasimihii hore waxaan leeyahay agaasimo waa tii la sheegay la yidhi wasaaradda waxbarashada ninka soo mara wasaaradda waxbarashada qurumay waa wasaaradaha oo dhan beri haddaad ka mid noqoto waad ka yarjiraysaa waxaad ogaataa dowladda inaad ka mid tahay arrimuhu wasaaradda qusayntan in badan u shaqeyn jiro imika markaan hormarayo waxaan u haystaa un share holder inaan ka ahay aan dee wasaaradda aan weli qayb ka ahay ay tahay arrimaheeda saan ula socdo way ka badan yihiin saa wasaaradaha kale ula socdo markaan arko fariin ku saabsan qosaha qaranka iyo wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta iyo si waxaan u yar eegaa aada moodo inaana kuwa kale u weynin imikana dee inkasta meesha ay buuxisay imika wasaaradda waxbarashada oo ereyga waxbarasho markaan maqlabaan soo jeedsadaa imika iyado ayaa soo jeedsadaa maanta laga bilaabo wasaaraddii furinteeda iyo operationally daadaa ka masuula liidhkeeda oo hogaaminaya aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan idinka raalli gelinayaa in aynu shaqadaa kale dhex gelinay waxaana doonayaa inaan uga faa'iidaysto fursadan sabtida iyo haddaba waxaan doonayaa inaynu shaqada sii wado marka waxaan ka codsanaynaa shaqaalaha hay'adaha caalamiga ee aan sabtida shaqeyn jirin idinkoo raalli naga ah oo aanu toban sheer idinka raalli gelinayno inaad maalintaana iska dulqaadataan oo aad shaqada nala sii wataan waxaana ugu dambeyntii halkaasi xilalka kula kala wareegay labadan agaasime.